taliska booliska degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa digniin u diray gaadiidka isticmaala wadada u dhaxeysa Buurtinle iyo Xarfo sida warbixintan magaalada Buurtinle ay nooga soo dirwariyeen Mowlid Maxamed Kooshin Sanadkii hore degmada Buurtinle oo la dhisay sanadkii 1985 ayaa waxaa lagu sameeyay dib u habeyn casri ah waxaana kormeer ku tagay taliyaha sanadka degmada Buurtinle iyo qaar ka mid ah golaha deegaanka degmada waxayna sheegeen inuu meel fiican maraya dhismaha sanadka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal سيداتني يا شنتي يا زلجان لا أساس هي دولة دي محمد سياب بره دولة كدم بيسي قد اسمه كوسا ما يسي ما تشينا والله سعتانو كوا جان كده قلي على هاي واحد كبي عند الله ما أنت والله تشي دانو واحد الله لسه هي يا شو بوي يا واحد دوس تاعنا هاي سلك عالمية وانترناشنال و حتى أنفيلا يا واحد وارديه هو بهم دوانا بيني سنتين إلى هاي qadartiis weeye saliga degmada Buurtinle kuwa kale oo hor leh ayaa ku xigaya oo la dhisaaya oo nimankii maalintii lahaa maxaa loo burburiyay saliga waxaan islahayn ujeedadoodu waxa weeye waa mashruuc aan noqdo anagu saasaan islahayn kuwa ku dhawaaqayay inay ay salig labaad yeelato hadda hay'ada noo yimaadana waxay leeyihiin saliga kale aynay sameeynaay kansada dhulki waxaan ka codsanaynaa nimankii ni lahaa war dhul kale maxaa loo burburiyay oo saliga loo burburiyay dadkii aan xogaalka ahayn ku kaambeyn gareenayadu waxaan ka codsanaynaa inaad keentaan dhulkii labaad ee laga dhisi lahaa salig dhanka kale taliyaha saliga degmada Buurtinle gaashaanle Saciid Cabdi Kurtun ayaa booqday wadada laamiga ah ee u dhaxeysa Buurtinle iyo Xarfo iyadoo uu bilowday wejigii labaad ee dhismaha wadadaasi wuxuuna digniinaad ugu diray gaalada isticmaala wadadaasi jeedka dheer ee isku xira gaalkacyo iyo garowe waa gaadiidka ka tirsan ee Puntland meel kasta kaga yimaade ma daawo jidka uu socday in la ilaaliyo raba baabuurta oo jidka laamiga oo la dhisaayo lagu soo eedeeyo waxaad ogaataan inaanan u cafin doonin inaan tilaabo cad laga qaadayo mid ganaax iyo mid xarig labadaba ugu dambeyntii xildhibaan Umar Xuseen Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buurtinle ahna xildhibaan u qaabilsan dhinaca mashaariicda waxa uu sheegay in shacab iyo maamulba ay ka wada shaqeeyaan horumarka degmada Buurtinle cidda horumarka diidan aan loo dulqaadan doonin halkaani waa saldhigii cusbaa ee degmada Buurtinle aan galabta soo booqanay waa ilaahay mahadiis haddii saldhigii saaka uu maanta marayo meel aad iyo aad u fiican dadka ka howlan horumarka ka soo horjeeda waxaan leenahay dadkaasi waa inay haday maamulka yihiin iyo haday yihiin dadka shacabkaaba in laga shaqeeyo horumarka loo dulqaadaan may inay dadkaasi qaabka ku shaqeeyaan waxaan leenahay waxa Ilaahay nagu soo aadiyay kansalka ayaa intuu joogay in saldhigga degmada Buurtinle oo 84 la dhisay oo duug ahaa runtiina booliska iyo shaqadaba dhibaato weyn ku hayay inaan u helnay dhisme casri ah oo la jaanqaadi kara dhismayaasha adduunka haddana uu meel fiican marayo waxaan kaloo ayana ku guuleysanay inaan helno xafiisyada degmada oo iyaduna meel fiican maraya waa guul aysan la kulmin maamuladii hore degmada Buurtinle ayaa sanadkii ugu dambeeyay waxaa dayactiray iyo dhismayaal casri ah lagu sameeyay xarumaha dowladda dhexe ee Soomaaliya oo hogaaminaya Alaa Naxariistay madaxweyne Maxamed Siyaab Barre waxaana ka mid ahaa saldhigga degmada Buurtinle iyo xarunta laga arrimiyay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal Mowlid Maxamed Kooshin warbaahinta SBC degmada Buurtinle